waxaan ka dignay inaan la imaan meesha maanta la taagan yahay oo ah inuu dalku god ku sii dhacayo oo ka mas'uul yahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waqti horaan sheegnay in muddo kordhinto ama fikirka muddo kordhin ama xukun isku dhejin ama ciidan isticmaalid iyadoon sharci ahayn inay dalkan dib u dhac weyn geenayso, iyadoo madaxdii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay fadhiyaan inta aanan muddo xileedkiisu dhammaan, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, hadda ayuu gogoshii dhuusa mareeb ka soo istaagay. Adduunyada ayaa dib u soo yaglaashay markuu marar badan isku dayay muddo kordhin ama madaxweyneyaal weeraro ama madax kale weeraro ama waa ciidan isticmaalo, oo aan niri xikmadda soo hartay waa ciidan keliya aan ka dignay, ayaa adduunyadu waxay ku guulaysatay inay mar kale villa Soomaaliya ka soo kaxayso isagii oo teendhada afasiyooni Soomaaliya isugu keento, markii isagu uu ku fashilmay shaqadii keliya oo qaranku ka rabay. Tiina iyadoo la fadhiyo ayuu sidaad markhaati ka tihiin ka tegay. Maanta waxa ay maraysaa in ciidankii Soomaaliyeed ay ku kala qaybsamaan damaca madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaan rabaa markaa laba saddex fariimood inaan halkan ka diro. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, qofkii fahamkiisu liitay meesha madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu dalkan ku waday, markhaati waxaa kuugu filan meesha hadda la taagan yahay. Qof walbo Soomaali ah inuu aqbalo waayo maanta dariiqa uu madaxweyne Farmaajo xilkiisu dhammaaday dalkan ku wado god buu ku wadaa. Waa inaan hadda ka sii dignaa, taariikh baa isqoreysa oo maanta isfasireysa. Labo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Taliye Saadiq oo garaawsaday in la soo gaaray waqtigii uu shacabka iyo dalkiisa u helin lahaa, oo fahmay inaan la ogolaan in xildhibaanada la caburiyo, inaan muddo kordhin lagu sameyn baarlamaan isagaba waqtigiisu dhammaaday, inaan ciidan ummadda Soomaaliyeed lagu caburin. Taliye Saadiq wuxuu muujiyey tusaale ay mudan tahay in dhammaan ciidamada kale ay ku daydaan. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka oo aniga i garanaya oo la soo shaqeeyey oo ahaa lafdhabarkii dib u habaynta ciidanka oo u sahlay in mid walba uu mushaarkiisu qaato oo u sahlay in ciidanka dib u habayn lagu sameeyo, ma idinkugu sameynayn dalkana habeen iyo maalin uguma shaqeynayn inaad aniga soo weerartaan? Ma u sameynayn inaad dalka dumisaan? Ma u sameynayn in waqtigiisu dhammaaday oo raba inuu xukun joogo diidanna inuu doorasho galo inaad aqbashaan? Taliye Saadiq ayaa idinkugu filan tusaale. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego, nin waqtigiisu ka dhammaaday amarkiisa haddii aad raacdo oo aad khalad ku gasho, dembiilaad tahay, waana lagaa daba imaanayaaye. Maantaad fursad haysataaye, maanta fursaddaas ka faa'iidayso. Waxaan rabaa inaan u sheego beesha caalamka, marar badan ayay nagu soo celceliyeen ay yidhaahdeen waxaan ka shaqaynaynaa doorasho. Haddii madaxdii dowlad goboleedyada oo halkan fadhida uu madaxweynihii xilkiisu dhammaaday teendhadii ka dhaqaaqay, kadibna uu u yeertay baarlamaan waqtigiisu dhammaaday si uu muddo kordhis u helo, haddii aad tusaale u baahnaydeen, tusaalihii waad haysataan. Macnaheedu waxay tahay maalgelintii Soomaaliya aad ku samayseen mid amni, mid dhaqaale, waa inaad fahamtaan in dalka dhaqaalihiisu hoos u socdo, amnigu hoos u socdo, adduunyadii idinkaa aad ka sii kala jeeseen rabtaan, ummaddii niyad xumo ay ku jirto, hal qofna uu mas-uul ka yahay. Waa ninka xilkiisu dhammaaday, doorashana aan rabin, rabana inuu xukun qori ku haysto. Taariikhda qoreysa, taariikhdu waxay qoreysaa qofna xukun xoog kuma haysan karo. Xukun qofna xoog kuma haysan karo.
وأجناي فرماجة إن أنا ودل كان حوك وهي سنكرين وحنن أجين وح ودل كهلاين أيام حيل أكتر عد الله الربا إن يهوري استأكتنا وأنا جا سيد أستلاد دي دوحن لنا هي بيش عالمك وقت هيجي دنا عيد اللي فيرين هاي وصورنا معطي هل نبا خلدن دل كهلاجة قبطه ومدنا وين اللي جبت بعديها شعبك الصوماليات صدّن سنو وخبرة هنلرنا أن كفا إيدي سنو تصالحاس دبنا يانون ونقنن